بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يهدي الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي هيد تضبير لبعتن كي بشي جون ساعدة ونكد مركي ويلصو حيري ريسركال كاتر سن تاليس كعيدن كان نواتسو قد يسدون كصومالي إلو يقانو نيسا ونايشي مقناشيها سركال كاتر سن سراكيشي ويشي مقناشيها قبدا عن درتيد قلبت هالفن وجوبنو يلغو مقعابو إكران تهليل فارح وحان باللابينان xiriir la sameeyo gudaha Soomaaliya maadaama aan ka tirsanaan jiray wasaaraddii amniga gudaha ee Soomaaliya ahaana afayeenkii iyo la taliyihii wasiirkii wasaaradda amniga ee Soomaaliya waxaan isku day la sameeyay xiriiro taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ambassador Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbarowsho oo gabadha abti u ah iyo dad kale oo fara badan oo ka tirsan hay'adda lafteeda 12 bishii July ee 9 maalmood kadib markii aan maqlay maqnaanshiyeeda mar kale ayuu sarkaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya xiriir la soo sameeyay si uu ogaado heerka baaritaankayga uu maray nasiib wanaag 12 bishii July 2021 ayay warbaahintu la hadashay gabadha hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad una sheegtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed qoyska iyo ehelada gabadha maqan iyo sababta ay u maqan tahay. Waxaan la yaabay ilaa maanta inaysan ka hadlin dowladdii aan ka tirsanaan jiray ee madaxweynaha uu ka yahay Fahad ee ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin waxaan dhici kartaa markaan Fahad soo qaaday dadka qaar inay su'aalo ka keenaan. anigu waxaan ahay ninkii u bixiyey taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya inuu yahay milkiilaha madaxweynaha. Hadii subaxii salaanta aadan ka qaadinna, anigu waxaan ku jiray dadkii ugu horreeyay shaqada dowladda ka tagay. Dadka qaarkood waxaa lagu xujiyaa nooca sigsaanta uu watay haddii subaxaas ay sheegi waayaan imtixaanka waa ku dhacay. Gobolnimadii jamhuuriyadda Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed ay halganka u galeen halkaas ayay maraysaa. waxaan rabaa inaan saxaal ka sameeyo ma jiro guddi ay u saartay dowladda maanta ka jirta ama waqtigeedu u dhammaaday ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baaritaanka gabadha maqan ee Ikraan Tahliil Faarax laakiin maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ogolaatay in gal dacwadeed laga furo marka ma aha inaan isku qaladno dowlad ma jirto u saartay guddi baara iyo hay'addii ay gabadhaasi ka tirsanayd. Sida la ogyahay waxaa shacabiga Soomaaliyeed kaga filnaa in dowladdu ay kusoo ogto gabadha dacwad. Ruuxa dacwad waa loo qabsan karaa. Shacabiga Soomaaliyeed inay ku qanciso inay dunuub inay u haysato marka baaritaanka uu dhammaadana la horkeeni doono cadaaladda. taasi beddelkeeda dowladda afka ayay qabsatay. Dadka qaar waa dhici kartaa in si kale ay u fasirtaan hadalkayga laakiin waxaan rabaa galabta inaan ama caawo idin la wadaago xaqiiqada sida ay tahay. Sida la ogyahay baadigoobka loogu jiro halkan waxaan galabta u joognaa baadigoobka loogu jiro Ikraan laakiin anigu weligay mid isma lahayn. Keeri gaal jecel ka maqay macnaha keeri gaal jecel uu leeyahay oo xero kale kasoo jeesta lama sheegi. waxaan ka hadlayno gabadha halkan u joogna gabar maqnaashiyeheeda waa kaaga darana xawaad la aftiyaal u ah gabadha. yacni mootahay niman jid joogsada idin jooga niman wallaahi hadday hubka qaataan gabartoodaad sheegaysaa xitaa ubadkooda aan la waayi karin ba yay gabadha ka dhalatay. inaan galabta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaan rabaa hadaad qabiilka ka xishoonaysaan litacaarafuhu ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yiri xumaan uma jeedo
أنو اسم لهين جبر قال جعل ودلتي ابتياشي ذي حواليهين أيام نغيره وحسنة حبس الدين كله هل كي أي هيد إن هيدي أي كتر سنيدي الدولدي أي وشقين يسي أي شر جرائد قبطه سيدا شعبك الصوماليين أي وشيكته إن أي باريتان كودة مركة أي صور دم استرام عدالة اللهوركين الدونه هذه أيوة أي سنهين وقعنتو ذو أي كمقنينة إن شعبك وشيكته إن إلا قيب سنة يسهول والكاي ثقبان مقناشيها قبرداز دولدنا أي وصاري دونته لكن وحا صور دوالة صور دافه مرقاتيو soomaalidu waxay tiraahdaa madal wa maanta oo kale marqaatiya la sameysta masjidna dagax macnaha hadii masjid la dhisaa dagax lagu darsada maanta oo kale hadalkayga waxaan rabaa inaan marqaatiyo u sameysto ogaalkay intii aan ka shaqeynayay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya ikraan waxay ka mid ahayd saraakiisha wax laga weydiiyo amniga guud ee Soomaaliya ikraan waxay ka mid ahayd maxay maqan tahay baa la isweydiinayaa igraan waxay maqan tahay rabaa inaan idin sheego igraan waxay ahay dadka farakutiriska ah ee warka u hayay imaatinkii saraakiishii ka socotay dalka Eritrea ee magaalada Muqdisho yimid wax yar kadib markii siyaasada fowdi uu soo booqday magaalada Muqdisho xilligaas oo aan ahaa afayeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliya igraan waxay xogogaal u tahay kasoo imaatinkii saraakiisha aan idin sheegay shanta kun ee wiil ee waalidiinta iyo walaalahood casar iyo cishaba ay dariiqyada magaalada Muqdisho iyo goobo ka tirsan Soomaaliya u taagan yihiin sidii ubadkooda ay u heli lahaayeen ikraam shan iyo labaatan jir aqoon ku filan lahayd qaranka inay ugu adeegtay ahayd ikraan absida iyo walwalka xukuumadda ay ka qabto horaan shacabiga Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale ugu sheegay wareysi 2018-kii aan siiyay wakaaladda wararka ee loo yaqaano Foreign Policy ee Mareykanka walwalka iyo absida aan ka qabo isku dhex milanka xubnihii ka tirsanaan jiray Al-Shabaab hadaa haysatan Fadi Yasiin galabta halkan anigu uma soo istaagin inaan amaano wuxuu ka tirsanaa asalkiisu salafi al-ittihaad al-shabaab maantana isaga madax ka ah madaxweynaha qarsoon ee Soomaaliya hadda waxaan u haystaan waa igu beenin kartaa gabadhaas waxaa loo waayay ama ay u maqan tahay cabsida iyo walwalka laga qabo in la helo liiska tirada ciidamada ee Soomaaliya ee loo qaaday dalka Eritrea waalidkeed ha ogaadeen shacabiga Soomaaliyeed ha ogaadeen adduunka intiisa kalena ha ogaadeen walwalka iyo cabsida laga qabo inay gabadhaas soo saarto dokumentiyadii ku jiray laptop-keeda waxay ka mid ahayd saraakiisha yar ee xogogaalka u ah hay'adda nabad sugidda iyo isbedelka Soomaaliya ka tirsana waxaan rabaa xildhibaan aan mikrofoonka loo dhiibay wax badan nama sheegin waa iska iloobaysiin galabta rajaaydana waa sheegayaa galabta waxaan halkan ku joognaa magaca dadka Soomaaliyeed waxaan halkan ku joognaa magaca qabaailka Soomaaliyeed waxaan ka tirsanahay qoysaska Soomaaliyeed ee shirkada ku ah hanaanka dawladnimada ee ka jira Soomaaliya waxaad dhici kartaa qaarkiin xildhibaan xishoodkii waa ka tagay inaa istiraahdaan wuxuu ka wadaa inuu reer Hebel sheego hadda ka hor hadalkayga marmarsiya aan u samaysanayaa inaan marmarsiya samaysan karin dad maaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweyne u noqday Soomaaliland wuxuu ahaa nin xabar awal isaaq ah xabar awal ah ciise muuse ah galab uu dadka la hadlayo wuxuu yiri macnaheedu ma aha anigu haddii aan ka ahay Soomaaliland madaxweyne dadkay yacni dadkiisu la hadlayo wuxuu yiri xabar awal ama ciise muuse oo sacad muuse ciise muuse la kala dhaaw wuxuu yiri qoyskaygu macnaheedu ma aha inaanay xaq ahayn inay ka hadlaan ama ku biiraan ama qaybtii ay ku lahaayeen dowladnimada halkaas ka jirta qaybtooda inay helaan saxada waa soo gabagabaynayaa hadalka waxaan rabaa inaan soo ururiyo galabta sida aan horey u sheegay sida aan u dhannahay qabaailka Soomaalida qoyska ehelada gabadha maqan ee Iran ayaan halkan ku joognaa dad ayaad ku leedihiin haddaad tihiin gaal jecel haddaad tihiin xawaadle haddaad tihiin hawiye haddaad tihiin Soomaali idinku matala golayaasha dowladda
كوي اللي جف العيين وهي ليان كهرلان مقنشيها قرر داس والول كي عبسدا كقبان مركل إني وعيان حلبان ماذا قال ياشا دور الشد اللي وجد قدرته وحي الشيء وحن ورباهين تكدق يقول يا اللي قدك دقين دولتين وحلق الشيء سيوه إلى شركو سيجيس قلبت هرتين وحن كتاقن هاي idinkoo gabdhaha dilciyada aad gashantiin quruxdooda jaakada aan gashanahay sharafan idin la duujoga sababtoo ah waxaan diiday dulmiga aan uga dhawsana ka hor markii aan la shaqeynayay dawladda waxaan rabaa mid ila xusuusataa kuwa ugu jira waxa la soo gaaray waqtigii doorashada loo dareeri lahaa sheegashadooda halkii ay u gudbin lahaayeen cabashadooda qoyska iyo helada gabadha ay ka maqan tahay afkay qabsadeen waxay isdheen haddii aad ka hadashaan ama weeysaan kursiga aad barida tartanka u galeysaan sabab kale ma jirto qaarkiin waxa dhici karta inaad dibsataan hadalka aan gabadha idin leeyahay laakiin kama xishoonahay ama gaal jecel ahaada ama xawaal la ahaada ama soomaali kale ahaada waxaan rabaa inaan ma jirto daawid amin jeeso wuxuu ka mid yahay dadka idinku matala baarlamaanka soomaaliya wuxuu ka mid yahay dadka ilaa qabadan dadka ilaa qabadan ee warbaahinta la hadla sababta uu uga gaabsaday ma isweydiin kartaa cabsida iyo walwalka uu ka qabo waa iga dambayn doontaa hadalka sababta uu uga gaabsaday waqti doorashada la soo galay si uusan u waayin ama saameyn ugu yeelan kursigiisa ayuu uga gaabsaday gabadhaas cidigeeda iyo sharafkeeda la banaystay ee inta aad ka warqabtaan xarunta nabadsigida soomaaliya oo aan waan dhammaynayaa hadalkaan idinku badiyey xarunta nabadsigida soomaaliya waa adag tahay si loo galo waxaan u malaynayaa qaarkiin inaad aragteen qalabka warbaahinta soomaalidu ay leedahay ee madaxa bannaan inaad ka daawateen muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubay gabadhaas habeenkii la waayey oo ku beegan 26-kii bishii juun oo loo dabaaldegayay sanad guuradii gobollada waqooyi ee jamhuuriyadda soomaaliya ay kaga xoroobeen dalka ingiriiska ma rumaysanaysaan iska daa magaalada muqdisho degmooyinka ay ka kooban tahay waddada muqdisho ka aada koonfurta oo afgooye ah waddada muqdisho ka aada waqooyiga oo balcad ah ciidamo lixaalleh oo sugayay amniga iyo xasiloonida gobolka banaadir ayaa la dhigay maalma ka hor halkee aaday baabuurkii lagu qaaday ee aad warbaahinta ka aragteen waxaa la heli karaa raadkeeda gabadha waa la heli karaa welina waa ii muuqdaa in la heli karo waxaan rabaa inaan hadalkayga soo gabagabeeyo waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa gabar la xirto ama la dilo waxay leedahay gabar la xirto oo la dilo iyada dadka aan la hadlayaa waa isyaqaanaan haddii waxaan leeyahay gabadhu haddii ay dhimatayna waxaan lanahay ehel iyo qaraabo waxaan lanahay soomaali waxaan lanahay islaam waxaan rabnaa lafaheedii inay helaan qoyskii eheladii iyo qaraabadii gabadha ay ka maqan tahay.